السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتهى بوندا وديال ملك استوى نقل داوان ايسان كسوى دوادا قوضة بدا اقوى وين ورك عاوة ستوى سيدك ايماني استوديا ارتي يعني مقالة دي مغدشو وحالا ورك دي نسعو السيني يعني محمد حسين وزراء حكومة دا فدر على الصومالية محمد حسين روبلا يا وحو ما انت كل اللقاء تسفيك دولو دي يوكيو فردية الصومالية يا سياسين تكسو جيدة قبلة دي بقوية الصومالية shir lagu waday in magaalada garow uu furmo madaxda dawladda gobolada dalka ayaa waxa lagu soo waramay in dibloc ku yimid kadib markii qaar ka mid ah madaxda ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble shirweena waxbarashada dawlad deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan heer federaal iyo heer deegaan iyo sidoo kale marsaf kala duwan taawdeeranta sidoo weyn qodobada wararka oo sidoo sidoo ka imaanay studio ayaa keenay dalgaroob gordhow iyagoo inta ka faahfaahsan.